دومي امتحانات كقره كسومالان داود احمد فرح يا قيبا كم دور باهينتا مانتا كلها لحفيز كيسا داود احمد فرح وغورين بحكور بحي تحاكي كقفصو ميقا بيهان بقبلة دقيقة سومالان بان مرايسا كل كو امتحان كسوح رودو برساس بو مراهون تي برساس كاس بو اللي قد دالا وحلو دافو دونا قد دون وحين كوين وربحيار كبحيا برساس كاو مرا امتحاناتكو تاسا ان بدن ayna dadku iyo ardaydu toro fahansanay inoo inta badan waalidku amal ay lahayn imtixaanku dib ugu dhaca process ka horeeya soo bixitaanka imtixaanka fara badan ayaa jira waxaan jecelahay runtii inuu gudoomiyo xeenku inoo sharxo isaga inta badan ee jeef ka aho hawsha inta badan dabagalkeega u xil saaran marka waxa weeye hadaan idin sheego imi halku marayo imi wax naga soo gabagaboobay waxii magac ka jaristii laga jarayay ardaydi imtixaanka laga soo qaado dhan waraaqahoogii oo dhan baa soo xirooday kordhna bariskii waqtigii yaa la siinay dugsiga dhexoo noogu badnaaba naga dhammaaday kiis aranu imika dara bilownay waxaad aragtay imtixaanka gelayo dhan qof walba magaciisa iskuulkiisa waa la jara waa arrintaan rabo inuu brosaska maraan kolle u dhaafayo inuu gudoomiyo kuxeenku idiin sharxo taasaa imika naga soo gabagabaa waxa ku xiga oonu geli doonaa runtii sixitaankii iyadana waxay marto waxay idinka yar tibixsiin doonaa gudoomiyo kuxigeenka oo dariiqooyin baa la maraa iyadana imikase waxaanu idiin sheegaynaa inaynu jecelahay inaanu si degdega dhiba halkii nooga soo baxo oo ardaydu si ay jaamacada wixii tegaya u beegsan karaan waanu ku dadaalaynaa wasaaraduna barasharka wayna saartaa wayna kala dardaarmaan annaguna wax wax kara mayna ee habeen iyo maalin looma kala baxa runtii xataa anagu marmarka qaarkood ciidaha oo kale oo saddex dadku fasax qaataan maalin baa laga yaabaa hadduu kusoo beegataa usha imtixaanku inaynu qaadano jimcayowga inta badan haddii nu gelinka hore fasax noqono gelinka dambe saan fasax ku noqonaa way adagta marka horta dee hawshaasi iminka waxay ku dhowdahay waqtigii loaan odhan karnay waxay maraysaa marxaladihii ugu dambeeyey uguna adkaa oo waqtigooga iskale runtii oo waxaan waa mustaqbal qof waxa aada looga fikiraya marmar in badan nagu dhaca ardaydu qaar baa magacoo ka taga warqadda imtixaanka ku gelayo qaar baa rool nambarkooga ka taga qaar baa waxay qortaan mid kale oo arday kale magaciisa oo iskara fadhiyano saaxiibin hadday doonaan qaar baaba magacan imtixaanka loogu arday iskuulka noo soo gudbiyo magacan ahaynoo labaad oo hooyo macaan u bixisay iska qoranaya dawud axmed farax hadalkiisa si wata waxa uu iska duwaya eedeymaha ay u soo jeedinayaan waalidiinta dhashay qaybo ka mid a ardayda yacni waxa soomaalidu maahmaaha dadka loogu maahmaaha maahae soomaalidu maahmaaha bareeda la yidhaha hadar fadhida lagdin waxuga fudud micnaha dadka waxaan ka wadaa markaan sidaa leeyahay hawsha meeshan taala dad baa u haysta in wax la imaajin gareeyo qaar baa marka imika imtixaanku soo baxo masalan inankiisoo kaleo una aada ula socon baa laga yaaba halkuu ka filayay buu waayey caruurta waxay doonaan bay sheegaan iskuul hebel baa waxaa loo qabtay iyo macalin hebel baa waxaas imika ka xasan idin sharxayay idinkaan idinku casuumaynaa saxaafadda kuwa caruurtiisu imtixaanka ku jirta keena hadduu siin karo tobanka maadaba ee ha wada siiyo warqaddaa nuu dhiibiyey ha marka micna waxa kuu sheegaya waxaan dadku sheegaan mid unbaan rabaa inaan yacni inta xasan ku kabo inay qof waxaan lahaa qofku akhridaysa inuu tudhaweeyey halkaa de horta nin mar habardharasha halma seegi waayo bini-aadmi baan kulli bini-aadam khataaya khaladuu dhacayaa laakiin anu waxaan ogin xafiiska imtixaan dadka ka shaqeeya anugu ninka ugu shaqada yar baan ahay de waxaan ahay un team leaderkii ragga shaqada qabtaan ooga xafiiska imtixaanaadka ragga dumarba dadka ka shaqeeya xafiiska imtixaanaadku runtii waa dad qarankan iyo ummadda soomaaliyeedba xaq badan ku leh intaa la marayo oo dhan waxaasan idinka sheekeynay saasaa loo dul taagayay dadka hawshaa qabanaya waa lagu kontaroola soo maad garan waxa weeye markaa qofku wuxuu shaqaystay uu helaya wuxuu shaqaystay oo sidiisuu helaya dhanka kale isagu waxaa halkaas hadalka ka qayb qaatay gudoomiye ku-xigeenka oo sheegay siday u wadaan imtixaanaadka iyo weliba hawsha culus ee u hayaan qaranka iyagoo si cadaaladana ardayda ugu saxa marka la qaaday lasoo xereeyo waxaa la sameeyaa waxa la yidhaha kurka goyn iyo astaama masixid waa la subaa sanaduuqdii waa la furaa dadka ilaa iyo dhowr iyo lixdan macalin oo ee araga ayaanu u yeednaa waa dhaarinaa dadkana warqadaasi ardayga waxa ugu qoraa magaciisii roola markiisii dugsigiisii gobolkii baa ku qoraa intaan la goyn cord baxawaa nambar siraa la siiyaa oo xuruuf iyo iskugu jiro tiro dabeetana kaasaa lagu dhejiyaa lagu qoraa warqadii intii magac iyo gobolka iyo sheegiisiina waa la jaraa oo sanduuq baa lagu xidhaa khasnad baa lagu xidhaa
ilaa habeenka imtixaanku caawa uu soo baxayo habeenka ku xiga ka hor intaa way xidhnaadaan. Waxaa la xasaxaa waraaqahaasi iyagoo isku mida oo gobol yihiin iyo arti uu yahay iyo dugsi uu yahay midna aan la garanayn oo koorna markaa sirta uuna ku wada qoran yahay. Dabeeta kaas marka koorinkaa u dhammaado gruubka jaray waraaqaha nambarka sirta ku qoray ee usoo dhammaato waxaa loo yeedhaa koox kale oo macalimiinta qalimada casiidata ee wax saxda. Kuwa iyagana waa loo soo xulaa, waa la dhaariyaa, imtixaan baa loo dhiibaa. Aan ahayn imtixaan raba runtii imtixaankaasay saxaa. Cali cabdi jaamacada qaba hartana fasha ka badaas Hargeysa.